afhayeenka gobollada sool sanaag iyo cayn ee imaaraadka carabta faysal cali maas oo warbaahinta deegaanka s s la soo xidhiidhay ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay in aan laga qayb geli karin doorashooyinka puntland. inaan ka hadlo bal waxyaabo ay aan doonaya inaan dadka qaarkii gaarsiiyo. Haa, inagu soo fool leh puntland in doorasha soo socoto, in aada mooddo ragga murashaxiintihii inay sidii hore ay ka badan yihiin tiradoodu, kuwii horena ay ku geli jireen haddaan meesha qabsado laas caanood baan xoraynayaa ama gobollada sool sanaag baan xoraynayaa. Xildhibaano dhulbahanto ah ayaa ku jira puntland oo dhowr iyo tobana ah. Marka hore xildhibaanadaas waxaan leeyahay gobollada sool sanaag iyo cayn jooga ee ku sugan geyga puntland inaanay doorashadaas ka qayb gelin ilaa sool sanaag iyo cayn ay ku soo noqdaan gacanta sool sanaag iyo cayn. Afhayeenku wuxuu dhaleeciyey xubnaha deegaanka ugu jira maamulka Somaliland ee fadhiyey xili taliye ku-xigeenka booliska Somaliland uu sheegay inay toogan doonaan kuwa qoryaha la soo baxa guud ahaanba gobolka Sool. Haddii qori la qaato wixii qori qaato waanu tooganaynaa. Ninkaas askariga aha ee taliya ku-xigeenka ciidanka SNM ee laascaanood ku sugan wuxuu ka horqud badaynayaa wax lagu magacaabo haysal baarlamaan ku sheeg iyo wasiir biyo ku sheeg iyo wasiir fulaan ku sheeg buu ka hor qodbadaynayaa, iyo weliba garaado iyo dhaqan iyo cuqaal buu ka hor hadlayaa oo uu leeyahay war wixii qori laascaanood koonfurteeda iyo gudaheeda ku qaataa waanu tooganaynaa. War wax la dhagaysan kara miyay tahay? Muxuu u toogan waayey ama ay uga daba tegi waayeen ciidanka dhan Kornel Caare oo madaxda ka yahay ee dulmiga jeegaanta ka cararay ee iskaga tegey ee ceergaabo hadda gacanta ku haya iyo hareeraheedaba? Maxaa qolada SNM weerar ugu qaadi weyday inta dadka shacabka ah ee gobolka Sool jooga ay leeyihiin qofkii qori qaata waa tooganaynaa? Arrinkaasi waa arrin liidnimo ku ah bara saabka laascaanood ee SNM, wasiir reer baarlamaan ku-sheegka SNM, wasiir biyo ku-sheegka SNM ee imikara intuu shir ku qabtay laascaanood kula hebel bari iyo hebel bari iyo hebel bari iyo maxamuud bari doonaya dhulbahanta inuu kala jajabiyo. Hortiisna la leeyahay wiilkaagu iyo odagaagu qorig ma qaadan karo. Labada beelood dirintu ku dhex martay gobolka Sool koonfurtiisana waxaan leeyahay oo ugu baaqaya anigu baaq horena u jeedin war waxbaha ka dhagaysanina ah sidiina gacmaha isu qabsada oo heshiiya oo ka samra wixii dhintay wixii dhaawacana wada dawaysa oo aynu wada dawayno nidaba aada wax ka dhagaystaan iyo wada heshiisiinanaana war waa la isku kindirayaa heshiiyaan idin leeyahay gacmaha isqabsada ka baxa wixii dhexdhexaadina waxaabaan idin oran lahay saaq baad la sheegayaade dhulbahantaha laftarkiisa ka kaaftooma oo idinku dhexdiinna ka heshiiya walaalaa tihiin wiil iyo abtigii baa tihiin gurigi baad wada dega tihiin meel lama kala degi karaysaan fyuturkiinna iyo mustaqbalkiinna ka fakaraan leeyahay qolada koonfurta laascaanood dagaalku